iyadoo wax ka yar 8 saacadood uu ka hadhan yahay bilowga ciyaaraha isreebreebka gobollada Somaliland, taas oo horey loogu kala qaybiyey labada gobol ee Awdal iyo Togdheer, ayaa haddaba telefishinka caalamiga Somali Cable saaka waxa uu u kuurgalay qaabka looga diyaargaloobayo magaalada Niboram ee xarunta gobolka Awdal. Isla saaka waxaanu la kulannay qaar ka tirsan ciyaartooyada gobollada Awdal iyo Salal, kaas oonu wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan u diyaargalowga isreebreebka todobada gobol uu marti gelin doono gobolkani Awdal. Waxaan bulshooyinka gobolka Awdal haddaan ka midnahay aan aad u faraxsanahay in lagu qabto gobolka Awdal Sanraak intiisa koowaad. Waxaan bulshooyinka faraxsanahay in si fiican soo dhaweeyaan runtii aad baa lagu diyaar garoobay, waana soo dhaweyn insha Allah. Kolley anagu waxaan soo dhaweyn doonaa laba gobol oo marti noo ah, waana markii ugu horreysay ee gobolka Awdal lagu qabto Sanraak koobka gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Sidii lagu soo dhaweyn jiray anagu waa maaragtay gobollada kale loo soo dhaweyn jireen, si ka wanaagsan ayaan soo dhaweyn doonaa. lagu qaban doonay ilaa 7 gobol hore uma dhicin in lagu qabto gobolka, hore looguma hamiyin. Se waxay noqotay markii ugu horreysay ee lagu hamiyay gobolka lagu qabto, waana la suurtageliyey oo hadduu leedahay isniinta oo 5 ku beegan ayaa lagu qaban doonaa. Waxaa si raganimo leh gesta kale iyaguna waxaan wax ka weydiinay qaar ka tirsan xildhibaanada aqalka golaha deegaanka ee degmada Niboram, kuwaas oo ka bixiyey aragtiyo kala duwan. Isdiyaargarowga iyo qabanqaabada koobka gobollada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee la rabo maanta inuu ka dhaco Buurom iyo Braco, waxa weeyaan marka hore reer Buurome 90% gudoomiyaha gobolka ayaa hawsha inteeda ugu badan ka qaatay maanta. Aad buu ugu mahadsanyahay rabaa 6 gobol baa imanaya, waxa weeye diyaar garow badan baa laga rabaa, nabadgelya laga rabaa, inuu nabadgelyada Soomaaliya laga doonaya. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa siday hawluhu socdaan, diyaar baan unahay. Golaha deegaanka ee degmaduna maanta fadhi degdeg u isugu yimid oo kaga raadsanayo arrimaha martigelinta ciyaaraha ee koobka gobollada ee gobolkeenii maanta nasiibka u yeeshay inaan ku qabanno. Isku soo wada duub oo maalinta Isniinta ee fooda inagu soo haysa ayaa la filayaa inuu si rasmiya uga bilaabmo isreebreebka todobada gobol ee uu marti gelin doono gobolkani Awdal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga Somali Cable, Borama.